arinta muhiimadda aan halkan u joogno ee ummada halkan dhabarkayga taagan ay u joogto waxa weeyaan abaatin aan iyo wax ka qabasho guriga ninkii qaranka Soomaaliland ka baxay ee qaranka Soomaaliland ay ku dhaaran jireen Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo agoontiisa hargeysa ka ooyso arinta ummadu way ka gadootay annaguna waanu dejinay arintaas arin laga dulqaadanayo maaha xukuumadda waxaan leenahay arinta ciddii kastee faraha kula jirta sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummadu ay ku jirto ha ka yeesho agoomahuna iyo guryuhuna keligood maaha 500 iyo saayid guri baa Soomaaliland hargeysa ama ha la iibsado ama ha la bahalkeesto ama ha lagu jiro kuwa madaxda ugu sareysa dalka joogta ay haystaan way dhisan yihiin oo dabaqyay ka dhisay dabaqyaa laga dhistay marka gurigii madaxweynihii dalkan cagaha u taagay maxamed ibraahim cigaal ilaahay ha u naxariistee uu sida sharafta iyo karaamada lixigta ugaga baxay ee uu yidhi ninkaasaan uga baxayaa in maanta madaxweynahan shaarkiisa lagu boobo oo lagu bahalkeeyo arrin soomaaliland ay yeelayso maaha annagu kumana hadlayno qabiila kuma hadlayno haddii aan la kalifin laakiin waxa weeyaan ummaddii soomaaliland way arrintaa way ka gadootay waana kuwana hadalkoodu waad dhegaysan doontaan insha allah bidnillahi anigu waa nabadoon ismaan faarax xaamud waxaanu ka hadlayaa warkana soo gaadhay xagga hargeysa nagaga yimi oo ku saabsan agoontii ilmo cabdiraxmaan iyo gurigii lagu ogaa ee madaxweynihii hore ugu horreeyey dalka labaad uu bixiyey cabdiraxmaan oo nin qaran ahaa waxaanu leenahay guriga ka dul qaadan mayno soomaalilayna dhegaheedu maqli kari maayaan waa laga saaray agoontii wuxuu yidhi ninkii gabiye dowladaha kale shaqada waysaga dambeeyaane kuwa ka saaraya waa madaxda dalka maanta miyaani amayagu madax caruurtooda iyo nabadgelyo u rabin iyo waxay dalka uga shaqeeyeen oo ay ku raaxaystaan miyaani u rabin markay beri shaqada ka tagaan ama ay ka dhintaan xaggey ka fikirayaan sharafta iyo magaca iyo qarannimada Soomaaliland madaxeeda xaggee lagu ka wirayaa ma anaga waalan mise dadka waalan waxaanu leenahay haddaanu nahay waayeelka degmada ceerigaaba cuqaasha iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo dadka waxgaradka oo dhan ee dalinaya soomaalinimada iyo qarannimada agoonta faraha laga qaado gurigaas lagu ogaa maxamed xaajib raan ciyaal siiyey ha loo daayo kuwiinay madax u tahay kuwiina aa u xoogsateen oo dalka dabaqyada uga xamuud diril xasan waxaan ahay afayeenka gobol sanaag waayeelada ka mid a arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye cabdiraxmaan gurigiisii cabdiraxmaan ducaalo daambir gurigii uu kaga dhintay agoonta ee uu siiyey inay ibraahim cigaal dabadeedna uu dhistay waxaana soo gaadhay agoontii waa lagu weeraray agoonta ha lagu weeraray dhibaatada jirtaa waxay tahay oo aan laga dulqaadan karayni bal iyaga ha lagu weeraray dhismihii Soomaaliland ee dowladdu lahayd xaggey jiraan meesha ay jiraan dowladdu ma ka warraysa dadka hadda maanta haysta ma ka warraysa isteeshankii burcaha ugu dambeeyey oo dagaal baa ka dhacay wiiggii dhoweyd haddii dhibaatadaasu ay jirto oo aan Soomaalilandba dhisme u noolayn wixii maxamed ibraahim cigaal bixiyey oo ninkaa Soomaalilandi qaranka Soomaalilandi dhismaha u taagay siiyey dabadeedna uu dhistay isagu waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin taa garan mayno dadka wadaana ha eegeen mee dhismihii Soomaalilandi dhismihii Soomaalilandi ee rasmiga ee dowladdu leed xaggey jiraan arrintaa dib ha loogu noqdo isteeshankii burco shalay wixii ka dhacayay dib ha loogu noqdo hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa arrintaa dib ha looga baxo dib ha loogu noqdo sharafkii cabdiraxmaan iyo sharafdiina ibraahim cigaal ee isku dul rakibnayd ee Soomaalilandi taagtay ee dhismaha u taagtay ha la xusuusto agoontaana qaylo dambeeyaanaan ka maqlin madaxweynaha waxaan u leenahay madaxweyne kasta waxbuu ka tagaa waxaad ka tagtay waxqabad baa la yidhi wax la-aanna xagga dambe laga sheegayaa an dalkii Soomaalilandi dhismihii Soomaalilandi jirinba
إنا دكتين كلنا كلا قرر مينو بل كاوغو كاي إبراهيم رجال باب حيي محمد إبراهيم رجال باب حيي تاغون تاي ينكا هير قرنا كتون تونسو وركان كسو قارسين إنا واكا داد بدن إنا واكا كعسن يهي قبيل لماها وصومالي اللي ودن باكا كعسن رق إيو الدمر سيدا سانو كوغنا هاي أغون تقيلة دينا وات كيسن ويني وحنو لانا هاي حمان كلب مجرتو أرين تعدي بها اللوغة النقضو نمان كي دم بيقاقا وعباتين أنك وعن الدولة أن سي قلدة عن ولحد لين سي توسن عن ولحد لينو أي أنو هالك وعن كسو جيدينين أن أرين كسابسن رقي هوري يعني ما ريتي أها قرنك مد كم مدة ونو رجي على مرتي إن فريسي سومالي لين دقال هذا ومدة دي وهاي لباتك سنوات كده دويد أنا على مرتي إن فريسي وأنا مالنا بعشاسو أنا على مرتي كده دقاقين أما أنا على مرتي سعون رجي وادنتين عيال كيودي عيا غريه كوسو هاري غريه كوسو هاري وكشري ان وها نسو غادي ان لغوسو ويري غريه وها نولانا رجا مدحدا اي صومالي اي دينتا اي عرور كتاغا ماتشالين كان كلي كهدلي ميني ان يعني مارتين وبت كودة لو قلت أنتم ما تعلنان مركا واحد نلين هاي إن تولدوا وأنا أرنتها إن هي أقل كل لشيء جي للي هي ولقى عربتي بلقى قبيا واحد نك عطسنا إن إن فراك قادم ونك عضي جاه دنتي عيال كيسي أنا يعني مارتي يسقي يجي عربته دي بقى عن دبده لقبين سيدا سيان الدولة كعوزانينا وبالله توفيق ودوك لها المجرو أرنكا مروضي عبد الرحمن دعا رد عمبر أي تي فيغا إسا سوو تاكتات اللي دعا رد الله إيغا صور نعاي توق إيا فرد دادك مدولنا وحوية يهرد والا غبان واي وتوق والا توق كار الله إيه ووحل فيلا يي ماه ووحل وفرد يماه وحن لو كعد صلنا أنكو عن عبد الرحمن دعاء الدامبر قيمها ما أنت إلى هاي النحرستي كان لو سجى يرجع لهم بذهبها كورابية وحن لو أمر هاي نواساك أنت على ذا وقول لي رسول الله لو لسه صدق دقة حكومة دسينا يقولست بكوس وهو عنن قرن وهو عنن ودل كان يدد كان يدل كان كم مدن حصوص وناكس وحويان ما نام فيلين مالك استبعها كتم هذا ما نام في لين هؤلاء مروادي سيول مروين كان وين اسمه مال لان كم مرة إن يطلع هذا والله يفتو بدو جوري بلا يقصون عيو حانو في لين ما أرن كه الله دب قلو سيد أقوه أنا أحسن وحلاقة قبته شعب أفر يلا بقى تنسى ساك رجوا سير هنا وانا لسه هذين وحانو كل ريانك هو حوي معارضنا وما تيدنو شو برنا وما تيدنو وحي وحا قلع عرورتا إيا ما تضع إيا مروضا قالقا داردا وقال عيبا دي عيبتا للاي وحي هلا حقاتيان لانا هاي هلا قحال مريو سومال لان إيا يضبا وحلا حقاتيو حكومة دو وحوية إيا حدو دي سيقو أي هلا قايل عليا ماش وبالله التوفيق وحال سلامة يا dadka halka isugu yimay ee taageerada iyo wanaaga ka hadlaya ayaan salaamayaa waxan halkan ku raacsanahay sida la yiri meesha wax weyn ba ka dhacay waxaana dawladdu inay de ku wada socoto u maleen maayo shakhsiyad ba wada waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo dadkii wax ahaan jiray ee meesha wadanka soo dhisay waxba kama oga هذا أنجا هلكن وحنا نسوق عيي إن الدولة دوقي سيلو
oo u sheegno in wax jiraan oo hoosta marayaan madaxweynuhu ogaado oo saxaafadu ogaato oo shacabka reer geysa ogaado oo reer Soomaaliland ogaadaan oo dadka reer Cargaab ogaadaan ninkii madaxda ahaa ee qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisi oo dibadda go'a loo dhigayo taas waxaan leenahay ma qabato qaranka Soomaaliland ma qabato dadka shacabiga reer Soomaaliland ma qabato qabaailka ma qabato sharafta Soomaaliland ma qabato waa waxun waa mid mar dambe dhacaysa siinayo madaxweynaha siinayo iyo madaxweynaha ka horeeyay boo lama saxayo hadii madaxdi lama saxayo marka qof qaran ma yeelanayno oo taariikh leh waxaan kaloo sheegayaa aqalada guryaha madaxdu dhabay ku jirta siinayo maxay tahay sorry ciyaar ragii uu siiyay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale waxaa ka mid ah Cabdi Waraabe Haaji Cabdi Waraabe waa inuu ka hadlaa sawkiil kale uu degan yahay Salaaban Gaal waa inuu ka hadlaa guri buu degan yahay Cabdiraxmaan Tulwa waa inuu ka hadlaa guri degan yahay rag baa iibsaday in xaabsaday wuu iibsaday in sulub wuu iibsaday rag kaloo badan ayaa iibsaday oo iska suuqa galay marka guryuhu waa guryihii dadka ka dhaxayay Ingiriiskii baa sii dhisay dowladdii siyaad baraha sii hagaajisay Soomaalilandteenu inaan guryihii boobno oo ku xagxagano madaxdii qaranka maaha cidda hadda hawsha ka wada dabada waa cid manaxaana waa cid xishoo daran waa cid lacag doonaysa waxna lagu yidhi hoosta yaro maraysa safaaradda xabashada laga karaynaya dee adeer oo la siinaya laga iibinaya taasna dib u wal kiba xabashada siisanadeen looga daayo guryaha waa ceeb weyn 19% baa xabashadii la siiyay marka dawladda madaxweynaha waxaan ka codsaynaa oo waxaan ka codsaynaa inuu arintaas si degdeg ah u galo jawaab laga siiyo 4-6 saacadood gudahood waxaan kale ku darayaa mar marwada madaxweynaha Aamina Waris loo diiday shaqo ay keer ka heshay waqtigii hore ay mucaaradka aan xisbiga kulmi ahaa saxaafadaanu ka hadlay waxaanu leeyahay marwadaas sharaf bay leedahay ha la daayo shaqadeeda ha loo daayo dawladdu wadu bayahay way ogtay Aamina iyo dadka reer Soomaaliland ma way ogyihiin waxaanu kaloo ka hadlay Farxaan ninka TV-ga leh markii laga saarayay guriga waanu ka hadlay waan hala dayaanu ninkaas waa ninka wadanka wax ku soo kordhiyay Cabdiraxmaan waa ninkii lacagta fariisiyay waa ninka lacagta ku saaxan in yaro shalay meelaha ka yimi adeerow yuu sharafta dila wadanka marka ragga wasiirada ee reer Cargaabe saaka aan wada hadalayna waanu ka warsugaynaa waxay ilaahdeen madaxweynaha arrinta wuu wadaa waanu gaarsiinaynaa annaguna si sharaf leh ayaanu idiin sugaynaa caytabayna mayno ceeboobina mayno idinaha ceeboobina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Ducaale Daamir oo maanta sida maatadiisi loo gelayo waxaatay ninkeena halkuu joogo uu iskaran doonaa anigu horta qodobkaasaan kaga tegayaa midda labaad oo kale lacagteena Soomaaliland ama lacagta Soomaaliland haddana ku shaqaysano ninkii noo saxeexay sax isku qoran yahay meenu Cabdiraxmaan Tuur ahayn Cabdiraxmaan Ciqaal Cabdiraxmaan Daamir miyaanu ahayn waxaan oran lahaa laga daayo halkaa waa lagu ceeboobayaa inaguna waanu kala ceeboobaynaa Soomaaliland maba jirayso dad inaga la taataabto wixiisa qaranka Soomaaliland sababtu ku tahay haddii nin kasta wax soo qabtay ama wasiir ha ahaado ama madaxweynaha ahaadee la masaxo taariikhdiisa waxmaan loogu bedelo qarankii wuxuu ahaa qar aan jirin oo aan taariikh lahayn Cabdiraxmaan waqtiga uu haystay nin Ciqaal oo markii dhaqaale Soomaaliland fadhiisan waayay wuxuu ahaa raggii qurba uga yeeray raggii sida wacan u fadhiisiyay waxaanu eegaynay in manhajka taariikhiga ah ee waxbarashada loogu daro caruuraha taariikhdiisa iyo waxbaridkiisa sidoo wuxuu u qabtay laakiin maanaan eegin in maatadii iyo agoontii uu ka tegey lagaga qeylaalsiiyo daaradaha loogaga dhaco arrinkaas waa arrin xun waxaanu qeylo dheer aanu uga digaynaa oo aanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo aanu ogeysiinaynaa arrinkaasi degdeg ah intaan inay uga soo jawaabaan intaan karays intaa ka badan aanu ka dhicin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salli calaa sayidina maxamed wa calaa sayidina maxamed marka hore horta caaqil cabdullaahi xaaji faarax baa la yiraahdaa waxaan ka mid ahay cuqaasha sanaag xafladdan aanu maanta isugu nimina waa mid la yaabkeeda la timiba la yaab baabay laba timiba agoontii baa daaradda looga dhacay ilmo Cabdiraxmaan waa wax aan adduunyada ilaahiga la yaab leh haddaba kuwa halkaa uga dhacay tuuguunida kuwa waxaan isaga dayna kuwa un tuuga
لكن waxaan la hadlayna madaxweynaha anagu madaxweynahan la hadlayna dadka sharaf kale oo isaga weheliyeen waa la hadlayna waxaan walaanahay wax laga yaqyaqsoodaa ba jira wax laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo goor ma madaxweyn xishoodkii uu guuray de tuugtan guriga u dhacaysa ma aha dawladda tuugta guriga u dhacaysa arurta meesha ka saarsa madaxweyn aadan kaga soo dacweynay waxaan walaanahay arinta ha laga waantoobo dib ha looga noqdo sababtu waxa weeye finnad kale iyo ceeb kale iyo wasakh kale iyo itaan kale de keenaysa Soomaaliland sharafteedii baa de goota dhulka la dhacay madaxweynaha waxaan leenahay iyo cidda kale sharafka loo weheliisa arinta ha la isweydiiyo ha laga fadhiisto agoonta faraha lagala baxo annagoo cuqaasha ka hadlay afka cuqaasha ku hadlayna afka yacni cuqaasha ku hadlaya reer Sanaag faraha laga qaado agoonta intaasay iga gacanta asalaam salaam anta waxaan ka jeedinaynaa baaqaasoo ku saabsan marwadii cabdiraxmaan ducaala daambir alla yarxamar raaximiin oo xal la sheegay gurigeeda in loogu dhacay haddii gurigeeda loogu dhacay dhibaatooyin fara badan iyo muusanow fara badan bay telefishinadaanu ka daawanay run ahaantii waanu adkaysan kari weyne inaanu baaq ka jeedinana waajib bay noqotay inaan baaq ka jeedino waxaanu sheegaynaa maanta ahayd gaariye uu tiriyey oo daba taxan la oran jiray waxaa ka mid ahayd hooyadii doray toole inankeedu haadku gigaayay inay maanta u ooydo inteeday ku sugeysay islaanta cabdiraxmaan ducaala daambir maanta in la xuso xaq bay u lahaydee mar haddii marxuumkii ka geeriyooday maanta lanyada koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa caqliga ma gelayso caqliga saliimka la geli mayso dabaqyaa jira oo fooqyaa oo waaweyn oo dhismuu ku socdaan oo sida dadka hore u sheegeen guryana la iibsay kuwaasay la mid tahay saddex nin baana kuloo carabaabay saddex nin baa la carabaabay oo hawshaa dabada ka wada saddexdaa nin waa mas-uul qaran saddexdaa nin mas-uulka qaran si hufnaana oo wanaagsan haddii ciidamadii koodbuur la ogaaday cidda soo dirtayna waa la ogyahay cidda xeer meesha geysana waa la ogyahay cidda u dhacdayna waa la ogyahay hooyada iyo ooyo mayso haddii ay noqoto in la kala gurto nin walba gurigiisa ku noqdo hooyo daalay u dhalatay daalay inay imaanaysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ase arrinta cabdiraxmaan ayaanu ka hadlaynaa maanta cabdiraxmaan waa la yaqaanaa ciiddaa taqaana caruurtaa taqaana lacagtii baa taqaana heerkay marayso maanta shilinkii soomaaliland wuxuu marayaa 10 markuu gacanta ku hayana 4 iyo 5 buu marayay maanta intaa loogu abaalgudo maanu filayn umaanu fadhiyin waxaanu iminka halka kaga hadlaynaa qarannimo iyo midnimo madaxweynaha waxaanu leenahay haddaanad ogeyn arrinta waa mid subxaanallah haddeerba haddaad ogaatay kakac oo wax ka qabo abaalgud baanu sugaynay in baanka iyo haddii laba kuuro yahay waddada martaba magiciisa lagu daro caruurtay caruurtiisana la geeyo jaamacado maanu filaynin in maanta dabadda loo dhigo gogosha kana dulqaadan mayno qarannimaanu iminkaanu ku hadlaynaa nimanka ka dambeeyey sheekada waa in maxkamad degdega lasoo saaraa haddaanay taasu dhicin qabiilnibaa markaa hadlaysa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh oo Nuuruddiin Maxamed Sabeel baa halkan ka hadlaya waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag waan ku ayidayaa baaqooda waana arrinta xanuun badan oo ay dadku ka damqadeen baa soo kicisay waa xaaskii cabdiraxmaan ducaale iyo caruurtiisa lagaga oohiyey waxaan idinku hal ayaa hadasho waxay tidhi laba waan u soo joogay laakiin mid uma soo joogin inaan dubjiro oo waraabay cuno waan u soo joogay inaan durduriyo jabana waan u soo joogay laakiin in lay rarto umaan soo joogin bay tidhi maanta cabdiraxmaan caruurtiisii in dabadda loo saaro maanaan filaynin madaxweynihii ina cigaal baa u saxeexay madaxweyne saxeexaagu yaanu berito beenoobin adna nimankaas saxeexaaga ay ku ciyaarayaan soomaaliduna laba isku diri jirtay geela kala dhaciyo gabar laga oohiyo maanta gabadhaa laga oohiyey uma dulqaadanayno arrintaana si deg dega waa in looga noqdaa waa inaan dibna noogu soo noqonin haddii ay laakiin dhacdo jawaab deg degaa la heli doonaa intaasaan ku soo gabagabayna wasalaamu calaykum